taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Udwa Yusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka militariga ee ka dhexeeya labada dal xilli ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Warka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in taliyaha militariga saraakiisha ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta labada ciidan iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Warkan ayaa ku soo aadaya xilli laba maalin ka hor duqeyn diyaaradaha Mareykanka ee la baxsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Mareykanka ayaa taageero joogta siiya dowladda Soomaaliya tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu ansixiyay codsigii Pentagon-ka ee ahaa in ciidamada Mareykanka la geeyo aaggaas si ay uga hortagaan kooxda Al-Shabaab bishii May. Ogolaanshaha in ka yar 500 askari loo diro ayaa ah mid ka soo horjeeda go'aankii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu dhammaan ciidamada Mareykanka uga saaray dalka sanadkii 2020-kii. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.